السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورالها شرفت بدن مركز دو أدونك أتكتشوكتان فرحد بان دي رجينيا قرال كان وهوين إذن أي نقطة تتدين على فيسبوك أي إن شاء الله جوابك بحين دونا هوين إذن وحي تري وحن كويدينيا وحن هاي قبن جرتشن يلا باتن سنو ولي أنقورسن وحن دريميا ورور iyo culays badan oo dhinaca laabta marar badan ayaa layga codsaday guul sida rabay way noqon waayeen oo waa ka diiday. su'aashaydu waxay tahay wax xanuuna ma igu keenaya? aad bay u mahadsan tahay. haddii aynu jawaabta haweeneyda u nimaadno, marka koobaad, haddii hadalkaagu sida uu dhacayo diidmooyinka faraha badan ee diidaysa guurka aad xanuun uga baqayso waa qodob. haddii culayskan aad ka dareemaysa iyo warwarkan dhinaca laabta aad leedahay inay igu sii bataan oo xanuunka ka weyn ugu yimaado ma dhici kartaana waa qodob. labadaa qodob baynu kala qaadaynaa. qodobka koobaad, haddii guurarkan aad markaa aan ku hagaagayn ama lagu soo bandhigayo kuwii qofkii aad doonaysay aanu ahaanaynin ee markaas aad ka baxayso aad ka baqayso inay xanuun kugu noqoto, taasi dib weyn maaha oo qofku dooq buu leeyahay, rabitaan buu leeyahay, xulashuu leeyahay, qofuu doonayo ayuu leeyahay. qofkaagii haddii qofku uu ahaan waayo, calaf baana jira. dadkaa hore calaf iskuma idaan lahayn ee qofka calaf isku leedihiin ee adiga ku markaas aad u aragto inuu ku maajkaraynayo ama inuu qofkii adiga ku matali karaya yahay ama qofka nolosha la jaan qaadaysa uu yahay, weli waa uu kuu dhiman yahay, waqtigiisana waa iska sugaysaa. insha allah waanad heli doontaa. wax dhibaato ah oo caadiyana wax dhibaato ahina kaga dhici mayso. ee arrintaasi waa arrin iska caadi oo dad badan baa inta guurka loo soo bandhigo ayay ama iyagu ka cudur daartaan ama qofkii kale ka cudur daartaa. taasi maalin kasta way dhacdaa. wax weyn oo runtii qofka u geysata ma jirto. qodobka kale, culayska iyo warwarka dhinaca laabta kaa haysta, taasi warwarka haddii uu jiro laba nooc baa inta badan warwarku ku yimaadaa. mid waa cabsi guud oo qofka iskaga dhacda, taasi cibaaday u baahantay. qofku inuu markasta cibaadaysto, ilaahaysa isku bandhigo, ducaysto, salaada iyo soonka uu aada ugu xidhnaado, weliba salaada iyo cibaadada iyo ducooyinka runtii in ducooyinka loo qaato ama loo akhristo in warwarka iyo walbahaarka qofka ilaahay kaga yareeyo. taas xagga diintaadu ayaad runtii u ciirsan doontaa. haddii markaa warwarka arrin kugu sababaysa ay jirto aad garanayso sida xanuun u baahan daaweyn iyo dabiib, taasi waxay inagu waajibinaysaa in xanuunkaa la daweeyo. xanuunkaasi ha ahaado mid psychologicaliya, ha ahaado mid emotionally qofka ugu imanaya, ha ahaado mid markaa physical problem uu jiro, medical condition haddii ay jirto oo adigu laakiin aad garanayso waa muhim. haddii in xanuunka dawadiisa iyo dabiibkiisa aad qaadato waana sii eegan. haddii aad xaaladaada xaala nafsi aad uga baqayso ama arrin dhinaca psychologiga, dhakhtar psychologist oo arrintaada ka baaraan dega inaad u tagto oo aad wada fadhiisataan oo interview kaa qaado ayaan kugula talin lahaa. wasalaamu calaykum.